سفر شقو أيو مدحوين موسى بيه عبدي وقوكي عتمي ودن كجبوتي سومالي لان اي درس كيهين وچيد كسفر كان مدحوين بيه يوفتي قوهو قامين ايوه ايه نور بيهن تينن كسوكو بينا مدحوينها كموريا دا سومالي لان مضان بيه يوفتي وهو قامين ايوه ايه كاك عتمي قيادة ديارة ده اي مقالة ده حرقيسي يغو كسي جيده مقالة ده جبوتي اي حارون تا ودن كاسي halkaasii oo ilo xuquuqali ay noo xaqiijiyeen inay casuumaad rasmi ah ka heleen madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda inta la og yahay madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa ka qayb geli doona meherka haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo oo kale Saadiq Joon oo ah xildhibaan ka tirsan dawladda federaalka ah ee waddanka Soomaaliya kaasi oo ka dhici doona waddanka Djibouti casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxda Soomaaliland meherkani ayaa waxa uu kulmin doonaa masuuliyiinta ugu badnayd iyo madaxda kala duwan ee dhulka Soomaalida waxaana la filayaa inuu noqon doono meherkii ugu qaalisanaa ee madaxda Soomaalida meel ku kulmiya waxaana mudane Biixi uu bixin doonaa inaan taasi oo uu abti u yahay sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isaga oo ka socda dhinaca Saadiq Joon waxa uu inaan taasi weydiisan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hase ahaatee waxa jira warar kale oo la isla dhexmaraayo kuwaasi oo sheegaya madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya inay ku kulmi doonaan magaalada Djibouti ee xarunta waddankaasi taasi oo ay dib mar kale uga furmi doonaan wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku jiray hakad erga ka socota Norway iyo Turkiga oo madaxweyne Biixi uu ku qaabilay madaxtooyada habeenkii xalay ahaa ayaa waxa uu hordhigay 7 shuruudood oo ay adag tahay inay ka soo baxaan madaxda Soomaaliya si ay wada hadalladu dib ugu furmaana taas ayaa ku xiran sida ilo xuquuqali ay nagu soo simeen hase ahaatee warbixinaheena dambe waxa aynu ku falaqayn doonaa xaqiiqada ku wajahan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed